تعدي كان دي جي ستي وجودي دورشوينك especially خاصة عن قدوميها كا عدي معلل الواحد وقال معلل عدي يروح كتير يلا قاعدن وإنك يروح كتير ونو اللي هو شو ذا والله إنه ترى وحجالة والمعذرة وعن وحباء لباته لباته اللي صور لحد جاي ومدنا اللي قميي مدنا كعنتها أنا كسر بدي بدي جالسي أنا قدوني أنا قدوميها وجودي محاد كلا سعوتا عدالة درهدي إيا تعدقي وقوينا واي كوكعين قديدة دورشوين كا يسومالي لان غرسور كوداها إيا سيدا أي عدالة دوغو سمين إيا شعب كا جمهورية دا سومالي لان أي كتاب كا قعانتا وصارين أي علامة سؤال فولا إيسا مركا آدار اكتو بشير حسن شام وو ترتامي قدوميها كميشن كا يدقمدا برعوها سياها تي بوسكي إسا سيعد لوغو بدلي إسا كو قولي استيقوف كالي هدبا سيدي ايو او دعاي فالكان عدالة دا كفوغي اي كوكعين كميشان كا دورشوين كا سومالي لان ماني تامر كانو غالي اربع خميس دي او لبيلا تنبشو هايد صدح دي غالب نبا عبارة صدح دي غالب نبا ايا كمشو كراسو هادلي ان حافيس كوحو اي شاري ان ان قوليستي او كب قوليستي ترتمياشي ان بوسكا كو قوليستي واحا مركا ان دي ويسو هم باليين واحي لي شاري ان بوسكا ان كو قوليستي Bashir waa loo hambalyeeyay oo waxay u sheegeen gudida doorashooyinku inuu ku guuleystay booskaasi uu u tartamayay. Isaguna waxa uu isu diyaariyay sidii uu u gudan lahaa waajibaadkiisa shaqo hase ahaatee isbeddel ayaa dhacay. 9:00 subaxnimo oo tanba waqti muu jirin waa la baxay gobolada loo baxay 9:00 subaxnimo ayaan anigu aan ka soo kacay hulilkeen deganaa waxaan imid komishanka doorashooyinka abaara 9:40 een ila isla lambarkii inaan ka waan garaacay wuxuu guri bashiirow bal yar suuq adigu hadii laa karo insha Allah taala war iska noqday dibadan ku noqdo waa iska soo hawlahay ganska qabsaday gaarka duhurkii markii la tukaday ayaan dug ayaan haus dib soo garaacay anigu xafiiska soo socda wuxuu guri waan baxay xafiiska waan ka baxay een laakiin yow kubish waxa ku haysta qolada xisbiyada adiga ku haysta mawaadilkani ayaa intaasii kadib waxa uu si wada jir u garaacay xisbiyadii loo sheegay inay haystaan hase ahaatee waxa uu ogaaday inay bari ka yihiin shaqo ka reebitaankiisa qorda xisbiyada oo dhan oo daruntii urtaas ugu yar adkayd oo dii xisbi la yima sheegin hebel la yima sheegin meel gaar ah oo hawshu talay yima sheegin xisbiyada oo dhan markaan garaacay xisbiyada oo dhan markaan garaacay waxaan isku dayay in xisbiyadii de ka war doono warkii ka doono qolada saruntii aan aan garaacay oo dee jaransaro oo dee qoladii gobolkayga ayaan dee runtii garaacay dii aan la barakahay marka qoladii waxay weyn ku soo celinaynaa dii od baraadigu casaradii ilaa casarkiiba ee warkii waan helay in xisbiyadu arwaa iska bar yeeleen oo dhaadan war hawsha anagu shaqo kuma lihin waxa se ugu la yaab badnayd markii uu ogaaday in qof aan tartamin oo dibadda ka yimi ay gudida doorashooyinka Soomaaliland booskii siisi cadaalad darro ay ugu bedeleen qof in muwaadino kale ayaa komishinkii leeyahay gudoomiyaha degmada ku guuleystay oo sawiradiisa soo dhigay baraha bulshada media soo dhigay marka anuma ogi baan ku yiri hawshii waan la yaabay yacni komishinkiina marka war kama helin oo warkii ilaahay xisbiyuun baa ku haysta war kama helin meel laga haysta ama xisbiyadu way iska bar yeeleen meel laga haysta runtii man helin markii uu wacay oo jeclaystay sida wax u dhaceen inuu wax ka ogaadona telefoonka ayay ka xideen waana u bareereen mawaadilka kan sida sharciga ugu guuleystay gudoomiyaha gobolka walaal la xiriiray laakiin aniga telefoonka igabay qaadin cid kale aan u diray oo hawshaan ku dhigay bal la xiriiray marka isla adigu maqribkiiba waxaanu helay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka cidii ay wada xiriireen oo uu leeyahay inan ka xisbiyada reebay anigu ma nari wan garaacay oo telefoon uu sidii inan garaaco isagii inankii kalaba qoladii kale iga soo garaacaysay maadaama telefoon badan aan ka haynin wan garaacay marka way iga qaban waayeen qoladii kale aanu diray gudoomiyaha gudida doorashooyinka Mustar Muuse Xasan oo uu ergo u dirsaday Bashiir ayaa waxa uu u sheegay inay xisbiyadu reebeen waliba waxa uu intaasii ku daray inuu yahay mawaadilkii ugu sareeyay imtixaankii ay qaadeen hase ahaatee aanay iyagu qayb ka ahayn shaqo ka reebidiisa markii ay taasi dhacdayna ay qaateen mawaadilkii isaga ku xigay hase ahaatee arintaasi waxa ay noqotay waxba kama jireen taanka isaga ugu sareeyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ayaa xaqiijiyay taanka isaga ugu sareeyay laakiin xisbiyada qabsaday inanka xisbiyada qabsaday xisbiyadu maadaba qabsadeen inankii ku xigay ayaan qaadanay warka sidan ku helay ee gudoomiyuhu marka cidii macallan waxaan ogaaday macallan cidii igu xigtay
يلا قاعدن وإنك يقول حبيده ونولي هو شو ذا دوار وقت كستوى ذي الكرتال وحنا أوجب نقطي مواد القلن كيس أي أقانتي سكوتر تماي كنا جول يستي بوسكي ودون أي حساهات أي دوتيين وسعة على درة وقاعدين قد يذكر كدور شوين كسومالي لان dadada tani ayaa ah mid muujinaysa sida aanay uga dhamayn 4 bilood ka hor dhaartii ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland u mareen gudida tani wan Sweden xisbiyadu waa weydiyay aan su'aashaan bulshada uga tigay ayay xisbiyadu qayb ka yihiin war sida ugu kalsoonaan kartaa aan commission ama koox garsoorayaal oo dad muwaadiniina oo tartamaya xaq iyo xuquuqdoodi kala siin kari waay Bashir ayaa sheegay si cad inuu la dagaalamay gudoomiyaha gudida doorashooyinka Soomaaliland Mr. Muuse Xasan Yuusuf oo ah ninka ugu sarreeya shaqada. Waxana mugdi iyo madmadow ku jira sida ay ugu garsoori karaan 13 ka urur siyaasadeed iyo hoggaamiyeyaashooda maadaama ay musuqmaasuq iyo wax isdaba marin ku sameeyeen shaqadoodii ugu horeysay. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed